توغا ما هيسي وحاي ما هايين ضد واحد عيان وحول باي ما هايين سامديت عدن ما انتوا نو فراغ عيمدو على شقي هنا عندنا غير كارن اسبدل وين انا هيسنا حبينك سديس عمل الله ما شاء ربتدا تي كرتا الحمد لله muddooyinkii dambe magaalada muqdisho iyo daafeeda waxaa laga dareemayaa amni buuxa oo ay heleen dadka ku nool magaalada dawladda federaalka ayaa diyaarisay qorshe wax badan looga qabtay amniga magaalada muqdisho iyadoo degmooyinka qaar ay ka caban jireen dhibaatooyin degmada kaaraan ee gobolka banaadir dadka ku nool waxay dhibaato xoogan ku qabeen dhaca dadka dilalka iyo ciyaal weerarada oo habeen iyo maalinba dhibaato ku hayay dadka degmada kaaraan ciidamada amniga ayaa saldhigtay xaafadaha degmada kaaraan iyadoo wax badan ay ka qabteen amni darradii ka jirtay degmadaasi sidoo kale xaafadaha degmada kaaraan ayaa waxaa lagu arkayaa ciidamada aan muuqan ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa sidoo kale bara kontrool oo lagu hubiyay gaadiidka la dhigay wadooyinka ka baxa soona gala degmada kaaraan isbeddelka amni ee degmada kaaraan ayaa sababtay sida ay dadka degmadaasi sheegeen in hadda la bilaabay in dadka ay kireystaan guryaha ku yaal degmadaasi oo markii hore cabsi amni ay awoodi waayeen inay degaan qaar ka mid a dadka ku nool degmadaasi iyo kuwa ka ganacsada ayaa sheegay inay heleen isbeddel amni iyagoo tilmaamay in habeenkii ay shaqaystaan xilliga ay doonaan taasna ay uga mahad celiyeen ciidamada amniga qaranka soomaaliyeed meeshaan ka soo hadlaya waa suuqa qaran dukaankayga ayaan taaganahay ganacsigana si fiican usoo hagaagay habeenkii ilaa 3-4 saac qaar iska gaaro iska ganacsada wax dhiba iyo wax amni darada ma qabaan marka maamulka oo hawshaas ka shaqeeyey aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin iyo madaxda meeshaan qaabishan suuq haran si fiican baan ay wax u qabatay dawadu dadkii deegaanka oo meeshaan aan nahay shalay sayahad iyo maanta sayahad farqa u dhexeeya marka dawladdu 900 si fiican ushaqeysa waxa loo dhumaan inta dhumana inay dhamaysata karno iyadana ciidada amniga si fiican u shaqeynaa waa wixii dhiba ayga loo wacaa ayga xaliya sidii meeshaan ciidanka loo keenaba waxa dhibaata kama dhicma suuqan markii hore waxay ahaa jirtay suuqa saxmada oo ahay baabuurtan cariirihaysay tuuga ima haysay waxay ima hayeen dad wax dhacayaan wax walba ima hayeen saxmadeed haddana maanta waa noo firaaqo ciidamada waa la shaqeynayna aad iyo aad soo dhameeyeen qeyr allah sii insha allah ganacsiga xilliga hore waxaan xili jirnay maqribdan dukano hadda 2-3 saac aan ku gaarna 2 saac ee bar 3 saac waa ay ku gaarno maasha allah anigoo nolka inoo shiida awal waxaan dhahay nolka damiyaan aan arkin cabsi aan muujiyay haddana maasha allah meeshaan rabnaa marayna suuqa waxaa la yidhaahdaa kaaraan waa degmada kaaraan laamiga gaarida iyo martaqaana baabuurta cariiri ay ku ahaa jirtay haddaan dhaqanka mataqaana laga sameeyey oo hadda maaragta gaarida laga qaaday waa dhaqan wanaagsan amniga waa saxan yahay okay waa amniga sida la rabo waayo boqolkiiba boqol aan dhihi karnaaba dadka deegaanka degmada kaaraan ama odayaasha deegaanka degmada kaaraan isbeddelka dhacay ee degmada kaaraan ka jira ayaan rabaa wax yar inaan ka hadlo maasha allah maanta boqolkiiba boqol degmada kaaraan haddaan nahay waxaan haysanaa isbeddel muuqdo nabadgelyo amni xataa kaaraan waxyaaba badan uu soo maray ciyaal weer uu soo maray guri aada dhisa karin uu soo maray oo ma arkin inta gobolka warqadi soo goosatay kadibna ma aragtay lagu dhahayo ilaa haddana lacag kala keen oo baad ah alxamdulilaahi wadooyinka hadda ma aragtay nadiif waay sidii ma arkin isbeddelka ma arkin ugu yimid ay u keeneen ma aragtay ciidamadan nabadsugidda ee dharcadka ma arkin ama ma arkin ciidamada nabadsugidda qaranka isbeddel weyn haddana reer kaaraan isbeddel weyn aan haysanaa habeenkii 8 saac meel alla meesha rabtay tii kartaa alxamdulilaah waxaan ku mahadsan taliyaha nabadsugidda degmada kaaraan taliyaha nabadsugidda qaranka soomaaliyeed amniga wax walbaba 8 saac habeenii meel alla meesha rabtaa mari kartaa ciyaal weer waa laga reystay dadkii baada dadka qaadi jiray oo guryaha la dhisaa baada ka qaadi jiray waa laga reystay amniga haysanaa maasha allah.